بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وناكسان نبدأ وديال هالكان وعلاندون وحاسو قدبينينا وارار حقيقة كسالة سانتا هاي يحوغا سيرا قد بدأ وقوة وين أنا عاوسو قدبينينا وحاكمدا مدحوينها صوماليا حسن شيخ محمود وقد كتلافن ككل حريري شانتا مدحويني امام القبلات وحونا وعي اني جيمادان المقدشو وشركو يلانا يان madaxda yada Soomaaliya waxay wadaa la xoogan oo ka dhana madaxda maamul goboleedyada heshiisa ayaa socda filashadu maxay tahay waxa kale oo aan idin soo gudbi doonaa toogasho ka dhacday magaalada caasimadda Muqdisho rag xayana oo ka tirsan kooxda Al Shabaab ayaa saaka la geetiirka waxa lagu filiyo xukun hore loogu riday waxa kale oo aan idin soo gudbi doonaa Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku amray ciidamada qalabka sidaa kuwa booliska in waxay maanta ka dambeeya aysan wax canshuur ah aysan ka qaadi karin dadka shacabka ee guryaha degan warka farxadda ee kasoo baxa gobolka Banaadir ayaan halkan ku bidaami doonaa u diyaar garooba qodobadaad maqashan oo faahfaahsan balse marka hore daawadayaal inagala qayb qaata faafinta warkan idinkoo gaarsiinaya saaxiibadiin kuna share gareynaya gruubyada waxay xogaadiisina qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa waa hagaag isku soo laabasho wanaagsan oo xiiso leh gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa gabi ahaan jooji lacagii canshuurta ahay ee laga qaadi jiray guryaha ku yaala magaalada caasimada ah gudoomiyaha ayaa sheegay in canshuurta la jooji isagoo raacaya dastuurka dalka ee sharciga lagu dhisay degmooyinka ee lambarkiisu yahay 6 ee soo baxay 22 bishii 2 1980kii iyo sharciga canshuuraha guryaha ee lambarkiisu yahay 43 soo baxay 23kii bishii 4 1977kii sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay inuu arkay laga marmaan tahay in la nidaamiyo hannaanka qaadista canshuuraha guryaha maanta oo taariikhdu tahay 24ka bisha 10aad gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho wuxuu go'aamiyay in la joojiyo dhammaan qaadista canshuuraha guryaha iyo daaraha gobolka Banaadir ilaa laga gaarayo 3-koodda bisha 12-ka si loo nidaamiyo hannaanka canshuuraha gobolka Banaadir ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Madaale sidoo kale qoraalka ayaa lagu yiri waxa la fariya dhammaan mas'uuliyiinta ee arrintan quseeyso inay fuliyaan amarkan ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Madaale amarka ka soo baxay gudoomiyaha ayaa yimid kadib cabasho badan oo ka timid shacabka Muqdisho iyo sidoo kale musuq badan oo xoogan oo ka jira qaabka loo qaado canshuuraha guryaha mas'uuliyiinta degmooyinka qaarkood ayaa shacabka qada lacag xitaa uusan ka warihin maamulka ayadoo lacagtaasi marba magac cusub loo bixiyo ama qil cusub loo yeelo waagaag daawadayaal wararkeena kale waxaa ka mid ah waagaag madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa todobaadkan shir degdeg ah isugu imaanaya magaalada Muqdisho kaasoo laga hadlayo xaaladaha haatan soo kordhay ilaa waradeel uu kalsoon yahay ayaa sidoo kale noo xaqiijiyay in shirkan uu iclaamiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana 27-aad bishan uu ka qabsoomayo filaa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad u fidiyay 5 hoggaamiye sida Puntland, Jubaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo lagu wado inay soo gaaraan Muqdisho lama shaacin muddada uu qaadan doono shirkan oo ah mid xasaasi ah isla markaana ku soo aaday xil haatan dalku ku jiro dagaal ka dhana kooxda Al Shabaab wararka aan helayno ayaa sidoo kale noo sheegaya in shirka madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka lagu soo qaadi doono arrimo ay ka mid yihiin wada shaqeynta labada dhinac iyo sidoo kale xoojinta howlgalada haatan ka bilowda dalka xogta ayaa intaas ku sii dareysa in madaxda ay falanqeyn doonaan arrimaha shidaalka ee haatan faraha la gashay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dhameystirtay heshiiska shidaalka sidoo kale waxaa shirkan lagu soo qaadi doonaa gurmadka abaaraha maadaama ay ka sii darayaan xaaladaha bini'aadamnimo ee ka jira koonfurta iyo bartamaha dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska ku soo laabtay 15-kii bishii May ayaa kulmo hore la yeeshay madaxda maamul goboleedyada isagoo kala wada hadlay sidii loo ambaqaadi lahaa howlaha waaweyn ee horyaala dowladdiisa cusub iyo sidoo kale wada shaqeynta labada dhinac waa hagaag ugu dambeyntiina maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya
ayaa xukuumad dil toogasho ku fulisay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo horay xukuumad dil ah ay wariday maxkamaddu. Labada nin la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Shucayb Cabdullaahi Maxamed iyo Saadiq Cabdijabbaar Cumar, kuwaasoo lagu helay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab. Sidoo kale maxkamadda ayaa shaacisay in ku lug lahaayeen dilal qorsheysan oo siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada ayaa sidoo kale sheegtay in Shucayb iyo Saadiq oo magacyadu afgarashada u yahay Axmed iyo Qoono ee Al-Shabaab ka tirsanaayeen ilaa 2014, iyagoo la shaqeeyay horjooga ilka caase oo asna hore loo toogtay. Fagaaraha lagu toogtay labada ruux ayaa waxaa ku sugnay saraakiil sare oo ka tirsan maxkamadda iyo ciidamada ammaanka oo xukunka dilka ku fuliyay raggaasi. Inta badan maxkamadda ciidamada ayaa dil toogasho ku fulisa xubnaha Al-Shabaab ee soo gala gacanta dowladda oo haatan sare u qaaday dagaalka dhanka Al-Shabaab. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii dambe kordhisay fulinta dilka toogashada ah ee hor uridda maxkamadda ciidamada, waxaana muddada uu joogo Xasan Sheekh Maxamuud la toogtay ilaa 4 qof oo 2 mid askari yihiin, kuwaasoo dil geystay. Waxaana ugu dambeen dilkii lagu fuliyay ay diid oo hore u dilay wasiir Cabaas Siraaji. Waa hagaag. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in weli xaalad ka caasan laga dareemayo deegaanka Masaajid Cali Gudoode oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Dagaalka waa mid culus, ayaa waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka Turkiga oo xalay ilaa saakay gantaalo ku garaacaya goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegaya in duqeynta si xoogan looga dareemayo deegaanka, isla markaana hubka si weyn looga maqlayo halkaasi. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay duqeymahaasi ayaa shaaca ka qaaday in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse ma shaacin tirada rasmiga. Dowladda oo maalin ka hor dib uga soo baxday Masaajid Cali Gudoode ayaa sidoo kale lagu soo warramaya in haatan dib ugu laabanayaan deegaanadaasi oo muddo sanado ah ay maamulayeen Al-Shabaab oo weerar uga celisay soo qaadeen kadib duulaanka dowladda. Ujeedka ciidamada hugaanta ah ayaa ah inay garan ilaa degmada Aadan Jabaal oo ku yaala saldhigga ugu weyn oo kooxda ku leedahay gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgallada ka socda Hiir Shabeelle ayaa guulo waaweyn laga gaaray, iyadoo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka Al-Shabaab ay uga qabsadeen deegaano horle. Halkaas ayaan jeclaa daawadayaal inaan ku soo gabagabeeyo warka Calan Doon. Nabadgelyo.